qablaamiyada ugu waaweyn ee dunida ka jira balse aanan lagu baraarugsanayn mid ka mid ah waa kiniska jiibka waliba kiniskani haddii uu weynaado sida muuqaaladeenii hore aan ku soo sheegnay oo kale laba nooc oo tiknoolojiya ayuu adduunku yeelan doonaa tiknoolojiyada hadda aynu isticmaalno dhanka iyo Mareykanka iyo mid uu Shiinaha si gaar ah u hoggaaminayo ayaa soo bixi doona dagaalka dunidana wuxuu hadda u marayaa dhanka hoose ee tiknoolojiyada si gaar ah soo saaristeedii in lagu dagaalamo muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa sharciyada cusub ee Mareykanka uu ka soo saaray dhoofinta tiknoolojiyada si gaar ah qalabka yar ee chip ka hor inta aanan muuqaalka u gudagalin ka hor waxaa muhiim ah in aan isla fahamno waxa uu yahay chip iyo waxa uu qabto chipku waa aalad aad u yar oo dhammaan ashyaada elektroniga dhammaantoodii ku jiro chip la'aanna suurtagal ma aha in tiknoolojiya ay shaqeyso luuqad kale oo fudud haddii aan ku sheegno chip waa kala qaybiyaha jaajinka ee tiknoolojiyada moobeelada dhexdoodii iyo aalad walbo elektroniga waxaa qasab ah dhexdeedii in aad ku aragto meel ay ku wada kulmaan fiilooyin yar yar ah oo aanan muuqanin dabcan fiilooyinkani sida sawirkani kaagaga muuqda waa kuwa si aad ah loo soo yareeyey moobeelkaadii si uu u shidmo waxaa qasab ah in jaajin uu helo amaba in batarigiisii uu buuxo jaajinkuna waxa uu wataa dab si toos ah koronto wata amaba haddii batar uu yahayna batariga gudihiisii waxaa ku jiro tamar ku kaydsan sidaasii darteeda si moobeelku u shidmo waxaa qasab ah tamartani dhanka ay doontaa ka imaadee in tamartani ay u soo gudubto maskaxda moobeelka iyo nalalkiisii in ay shido sidaana moobeelka oo dhan ayaa aktiif ku noqda haddaba dabkani moobeelka waxaa tamartani oo dhan kala gudbinayo waa koronto aad u yaryar oo aanan la arki karin waana jiibka dhammaan aaladaha elektroniga oo dhan dhexdoodii ku jiro haddii uusan jiib moobeel uusan ku dhex jiri lahayn maba uusan daarmi lahayn sababtoo ah silikoonkii marka uu kululaado dabka kala qaybin lahaa oo dhan ayaa ka maqan silikoonkanina wuxuu cajiib uu ku yahay marka uu caadi u yahay ma aha marnaba mid gudbiya ah haddii koronto la qabadsiiyo amaba la gubo oo keliya ayaa aad u kululaadaa xilligaana silikoonku wuxuu isku bedelaa mid gudbiya sidaana moobeelka ayaa dab iyo koronto oo dhan isugu kala gudba waana sababta marmarka qaar moobeelkaadi iyo kombiyuutarkaadiiba aad ugu arki karto kuleel aad u daran heer aadan qaban karin waxaa kululaanaya waa qaybiyaha tamarta ee jiibkani waxa ayna ka dhigan tahay kuleelka moobeelka xilligaa dab aad u badan in korontooyinkani ay kala gudbinayaan sidaana moobeelka maskaxdiisii dab aad u badan in uu ku dhacayo haddaba jiibkani nolosha oo dhan ayuu muhiim u yahay laga soo bilaabo kombiyuutarada moobeelada diyaaradaha faranjeerada wifiyada xitaa baabuurta meel uusan jiibkani uusan ku jirin ma jirto waayo waa kala qaybiyihii jaajanku u ahaa dhammaan aaladaha elektroniga elektroniksku waa aalado la isku keenkeenay oo midkood midka kale la rabo inay falgal uu dhex maro falgalkanina aaladii kala gudbin lahayd waa jiibkani sidaasi darteeda dhib yar oo ku imaada jiibka amaba in la heli kar waaya sida dunida waqti xaadinkani ka jirto oo kale waxa ay la micno tahay haddii dowladaha isku gumaystaan helitaanka jiibkani in kiniis aad u badan inuu dhacayo qalab joogay $100 ayaa waxaa laga yaabaa jiibkani dartiisii in $500 iyo wax ka badan inuu noqdo sababtoo ah jiibka ku jira qalabka ayaa si dhib badan lagu helaa haddii aad dib u fiirso xilligii koronaha ilaa iyo maanta aaladaha elektroniga oo dhan qiimahoodii aad ayuu u kordhay caqabad dhanka iyo shidaalka marka laga soo gudbo caqabad kale oo waxaa jirto kala qaybiyihii sistamkii kala wadi lahaa oo dhan aaladahani elektroniga ee jiibka ayaa dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha khilaafka u dhexeeya darteedii in midkood midka kale la isku adkeeyo khaasatan Shiinaha jiib ma uu soo saaro Mareykanka ayuu ka keensadaa Mareykankuse si uu Shiinaha qalabkiisii uusan u helin cuna qabateyn dhanka iyo jiibka ayuu ku wadaa adduunka oo dhanna waddamo gaar ah oo keliya ayaa jiibkani sameeya sameysashada jiibkuna waxa ay ka dhigan tahay sameysashada tiknoolojiyada
qofkii qalabkaniyan ee jiibka iskiisi u sameysta waxa uga hansan in tiknoolojiya uu sameysto sida mobile oo kale kaliya in uu qoro koodka bongaraamka hadii uu yahay Apple ama hadii uu yahay shirkad kale oo cusub ee qofka uu sameysanayo ama Android hadii uu yahay kaliya systemka software-ka ee mobile-ka iyo in maskaxda macluumaadka u keedin lahayd iyo nalalka iyo qolofka oo kaliya inuu iska soco ayaa qofka uga hansan in mobile uu sameeyo laakiin arintu ma aha wax sida u fudud oo qofka si degdeg ah ugu sameyn karo laakiin sida guud tiknoolajiyada maanta aynu isticmaalno ee indhaha bani aadamka aadka ula weyn sidani ayay u fududahay kaliya waa dhowr shay oo hal meel isugu wada keenay kadibna midkood midka kale koronto ay u dhaxayso jiibkanise sameyntiisi waa wax aad u dhib badan maaha wax qof iska bedaa xitaa wadamo shiinaha uu ka mid yahay ayaanan waqti xaadinkaniba samaysan haddaba dagaalka maraykanka iyo shiinaha marka laga soo taga dhanka iyo canshuurta iyo waxyaabaha qaarkood waqti xaadinkani waxa uu la galay dhanka iyo elektroniga si gaar ah jiibkani waayo waqti xaadinkani maraykanka waxa uu arkay in shiinuhu haddii la rabo dhanka iyo tiknoolajiyada in laga cuuryaamiyo in jiibkani loo isticmaalo waayo jiibkani haddii shiinaha laga xadido ama uusan helin xilligiisii heerka kobaca iyo horumarka tiknoolajiyada ee shiinaha hoos u dhac weyn ayaa ku imaanayo shirkadaha maraykanka taiwan iyo wadamo kale ayaa maanta aaladani jiibka lagu sameeyaa bishii la soo dhaafay maraykanka waxa uu soo saaray sharci cusub kaas oo lagu xadidayo macluumaadka maraykanka sida gaarka fikirka iyo mulkiyadoodii uu leeyahay sinus and chip in dowlado kale adduunka qaybo badan oo ka mid ah inaanan loo gudbinin si istaraatiijiya maraykanka waxa uu rabaa hadda kadib cilmigiisii iyo aqoontiisaba in aanan dunida kale inta uu ogol yahay un mooye in uusan si fudud sida shiinahu uga faa'iidaystay oo kale in dowlad kale aysan waxaadeen shirkadihii waaweynaa ee maraykanka ee si gaar ah shiinaha ugu sameyn jiray jiibkani ayuu maraykanka waxa uu ku amray hadda kadib inay u hoggaansamaan sharcigani cusub ee maraykanka uu soo saaray ee lagu ilaalinayo fikirka iyo mulkiyadda waxyaabaha sida gaarka maraykanka batentigoodii uu haysto cagsigeedii shirkadahani waxaa laga mamnuucayaa facaaliyaadka ay wadaan sida normaalka shiinaha maadaama waddan weyn oo aad dhanka iyo tiknoolojiyada iyo ganacsigaba ku horumaray maadaama uu yahay laakiin horumarkani shiinaha marka daaha gadaashiisii la fiiriyo tiknoolojiyada uu shiinaha u haysto oo dhan cidda horumarsay waa aqoonyahanada maraykanka iyo reer galbeedka meel weliba ee aqoonyahan uu joogo ama wax un cid soo saartaa shiinaha isaga ayaa si toos ah u soo kirmaysta imkaaniyaad weliba ha noqoto lacag ama wax weliba shirkada ama aqoonyahanada oo dhan shiinaha waxa uu u furaa albaab walba oo dalkiisii in ay wax ka qabtaan uu ku soo jeedan karo tanina waa waxa shiinaha u tageliyay in sare uu u kaco haddaba xadidaadani cusub ee maraykanka uu ku keenay dhoofinta iyo samaynta jiibka hadda kadib shirkadii u baahan in shiinahay u sameyso jiib in loogaga baahan yahay in fasax gaar ah in maraykanka ay ka soo qaadato iyaga oo sharciga la raacayo waxaa la socda in maraykanka aqoonyahanada iyo dadka si gaar ah aqoontani leh ee samayn kara waxyaabahani in shiinaha haddii ay wax u sameynayaan ama in kale in si gaar ah looga baahan yahay barasaduur iyaga loo sameeyey in ay ka gudbaan haddii loo arko waxyaabahaasi wax aanan muhiim ahayn waa la fasixi karaa haddii kalena meel ka baxsan waddanka maraykanka looma ogolaan doono in macluumaadkani u gudbo waxaa kale oo xadidaadani la socdo dhammaan macluumaadka sayniska ku tacalluqa sida samaynta nukliyeerka ama macluumaadka lagu sameeyo gudbintiisii hubka biolojiga iyo samaynta gantaalada iyo bongaraamyadaasi oo dhan hadda kadib shirkad ama aqoonyahankii isku dayaa in macluumaadkani weliba haddii dhalasho maraykana uu haysto maraykanka dibaddeedii inuu u gudbiyo maadaama muwaadin maraykan uu yahay sharciyada haddii uu jebiyo tallaabo ayaa laga qaadayaa sharci noocaasi oo kale ayuu maraykanka uu saxiixay shiinuhuse sharci noocani oo kale dhib weyn ayuu kala kulmayaa waxa uuna shiinaha waqti xaadankani uu ku doodayaa go'aankani cusub ee xukuumadda joe biden ay saxiixday in uu khilaafsan yahay standard
adamka ganacsiga iyo xuquuqda bani aadamka xuquuqda caalamiga internationalka ahna in Mareykanka uu kula dagaalami doono ayuu Shiinaha uu sheegay si kasto ay noqotaba xadidaadana cusub ee Mareykanka Shiinaha si gaar ah u saaray iyo wadamada kale inkasto wadamada kale kala leeyahay ujeedka uu Shiinaha u yahay Mareykanka leftinkii wuxuu og yahay in aysan tani natiijo fog ilaa mustaqbalka inaysan ka dhalan doonin kaliya waa uu dib dhigista sanada kooban ee Shiinaha waayo Mareykanka waa uu ka soo dib dhacay xilligii loo baahnaa in Shiinaha tiknoolajiyooyinkani in uu ka mamnuuco laakiin waqti xaadinkani Shiinaha dhanka iyo dhaqaalaha maadaama dhinac walba uu ka hormaray shinkado si gaar ah ee Mareykan ah ee u soo saara qalabkani maadaama in badan uu haystay intani wixii ka dambeeya Shiinaha iskiisii ayaaba u samaysan kara laakiin maadaama Shiinaha uu samaysan kara jiibka leftinkiisii haddii juhdi badan uu bixiyo inta aanan la gaarinba Shiinaha in uu samaysto adduunka caqabad dhanka iyo elektroniga ah gaar ahaan in qiimaha elektronikiska in aad u kordho ayaa in badan laga dhaxli doonaa caqabadani waqti xaadinkani jirtaana bilba bisha ku xigta qiimaha elektroonikisku aad ayay u kordhi doonaan tanina waa natiijo laga dhaxli doona sharciyadani cusub ee Mareykanka dhanka iyo tiknoolajiyada iyo bixinta macluumaadka sayniska in dibadda loo saara uu ka soo saaray haddii Shiinaha uu samaystana jiibkani xilligaasi toos ah waxaa kala bixi doona tiknoolajiyada Mareykanka uu sameeyo iyo tiknoolajiyada Shiinaha uu soo saaro moobeelo cusub oo Chinese ah kombiyuutar cusub oo si gaar ah dhanka iyo Shiinaha ka soo baxa ayaa xilliga adduunka oo dhan matoorada iyo tiknoolajiyada oo dhan ayay kala yeelan doonaan waayo Mareykanka iyo Shiinuhu isku bongana mbaqnaba ma noqon doonaan sida maantaba inkasto huushka tiknoolajiya isaga u gaar ah uusan soo saaran haddana dhanka iyo hubka oo keliya haddii laga fiiriyo hubka huushka iyo hubka Mareykanka waa kuwa aanan isku bongaram ahayn waddan weliba bongaram isaga u gaar ah ayuu hubkiisii uu ku shaqeeyaa hubka Mareykanka ma uu fahmi karo hubka huushka hubka huushkana hubka Mareykanka ma uu fahmi karo midkood midka kale waxaa iska qansanayaan bongaramka ay hubku sameeyeen haddii si tuuganima ahna iskaga soo xadi karaan midkood midka kale hadba waxa uu ku faanayaa macluumaadka cidda ka soo horjeeday uu ka soo xaday haddaba waqti xaadinkani maadaama Shiinaha uusan jiib si degdeg ah uusan ku samaysan karin caqabada dhankani jiibka ka imaan doonta kriiskani waxa uu dhalin doonaa caqabad kale oo aad u weyn caqabadanina wax walba in qaali ay noqdaan ayaa laga dhaxli doonaa gaar ahaan aaladaha elektroniga elektroniga hadii la dhahana maaha kombiyuutar iyo mobile oo keliya waa wax waliba oo elektroniga ee matoorku shaqeeya maantana adduunka oo dhan meel waliba meel aanan elektronik aanan laga isticmaalin dunida ma joogto si kastaba ay noqotaba sharcigani cusub ee Mareykanka waxaa laga dhaxli doonaa laba tiknoolajiyo iyo in muddo kooban aaladaha tiknoolajiyada in qaali ay noqdaan haddii samayskoodii uu noqdo xitaa in qaali uu sii noqdo